doonto nasteexa cabdirashiid cusmaan ku soo dhawo nasteexa. waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijkan waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijkan salaanta islaamka iyo suurada qur'aan salaanta islaamka iyo suurada qur'aan asalaamu calaykum soomaaligees walbaba asalaamu calaykum soomaaligees walbaba waxaan ku bilaabi doonaa salaanta sare asalaamu calaykum bulshaa weynta meesha timid asalaamu calaykum bulshaa weynta meesha timid asalaamu calaykum xero salaamu calaykum ururkan xeraalayuus asalaamu calaykum dhaliintaana maananey asalaamu calaykum bulshaa weynta reetolkey asalaamu calaykum shacaabkii xeraalayow asalaamu calaykum shacaabkii xeraalayow asalaamu calaykum samaan doon yaree direed asalaamu calaykum samaan doon yaree direed ee ururkad waxaan ku salaamayaa soo jecyada direed waxaan ku salaamayaa soo jecyada direed sareeyow suuree ayaa loogu baaqayaa sareeyow suuree ayaa loogu baaqayaa qubayso madaxaba meel walbaaba ka yimid qubayso madaxaba meel walbaaba ka yimid ee cabdaalo caaqila loo casuuma yahay ee cabdaalo caaqila loo casuuma yahay godashanoo fiidiyayo meeshan oogu wacay godashanoo fiidiyayo meeshan oogu wacay ee xeraala yuus weeye waxaa loo casuuma yahay ee xeraala yuus weeye waxaa loo casuuma yahay oo martii la soorayo maal ka dhiibayaan martida soorayo maal ka dhiibayaan barwaaqiyo nabad ku baaraara beynillaah barwaaqiyo nabad ku baaraara beynillaah dalada hajway ee weeye caawey dabaal degaan dalada hajway ee weeye caawey dabaal degaan danteenaye egtayo waan ku diirsanaa danteenaye egtayo waan ku diirsanaa dibadda iyo gudaha daryeel bay u taagantay dabadda iyo gudaha daryeel bay u taagantay sidaan doonaynabay noogu daadashaan sidaan doonaynabay noogu daadashaan dadaalka laba laaba haduu daankee yiraa dadaalka laba laaba haduu daankee yiraa ururkina qadariyayo qaalibaatiin ururkina qadariyayo qaalibaatiin ururkina qadariyayo meeshan oogu wacay gogoshanoo fiidiyayo geesiyaatihiin gogoshanoo fiidiyayo geesiyaatihiin oo bulshada u baaqayo beydkan oogu wacay oo bulshada u baaqayo beydkan oogu wacay ummadina qadarisaye qaalibaatihiin ummadina qadarisaye qaalibaatihiin ballanka tilgaaliyayo baaribaatihiin oo balaxi jaab weeya ducaadiina qaaliga aqbala jiib weeya ducaadiina qaaliga
wuxuu ku saleehaysan yahay soo jecyada fadhida wuxuu ku saleehaysan yahay soo jecyada fadhida uruur guurahayay iyo geesiyaha guntaday ururka magiciisa dhabtii waa xiraalayuus waxay haariyo habeenay ku taamayaan waxay casiriyo cishabaha ceeshka uga goyeen bulshada xaraahaadoo bukaan ku dilay isbitaalagu caawinayaa uu sameeyesha jirin curaadkii noo soo baxaanaha uusan daraaseelin curaadkii noo soo baxaanaha uusan daraaseelin shacabkii xiraahaalayo maxaa naagu haboon intaa dib u fiirisaa dooxadii wacneeg oo dadku noo joogayo aan dhabtaa u jeclayn oo dadku noo joogayo aan dhabtaa u jeclayn talaha loo celiya xeeraha loon rasmiga ku nahay haddaan xagga eega xeerahalaa qalbiga ku yaal haddaan xagga eega xeerahalaa qalbiga ku yaal obaahidiisii ayaa beer ku ilaa bukaa bulshada xeraahada saahaas bay u baadan yihiin hormuudkii xeraahaalayo maxaa naagu haboon hormuudkii xeraahaalayo maxaa naagu haboon intaa dib u fiirisaa dooxadii wacneed xeraale waa meel gu weynoo ilaa galaday xeraale waa meel gu weynoo ilaa galaday xeraada gacanoodaana weeyoon la gaari karin xeraada gacanoodaana weeyoon la gaari karin degmaanka garab weeyno gooba halbee istaaishaa degmaanka garab weeyno gooba halbee istaaishaa gacaluroo weeyo macdahan bay gidaa ka tahay gacaluroo weeyo macdahan bay gidaa ka tahay dadkii xeraala joogay xoog bay idiinayaan kuwa qurbaada joogay qaarahaash baan ka jiriinaynaa kuwa qurbaada joogay qaarahaash baan ka jiriinaynaa xeraaliya uusha isbitaala bay rabaan xeraaliya uusha isbitaala bay rabaan ma yeeran ku takahayno deega laga dhigaa mayeeran ku dakeehayno deega laga dhigaa ilaaya kamxaleehaya dee fow ku soo irnaa ilaaya kamxaleehaya dee fow ku soo irnaa.